حسن شيخ، حسن شيخ هنقول ايسو وضلنا وضع ايه دولتنا وضع انت اسو اسكو درصدي منام بحب لارن او لغو تاقيري ايه عنقبة تنتهوبك ايه لغا قادي سوماليا هيا لغو قبتي دقم دو دي جير ايه قبل كبنادر دي مدبحة ايه وحا كسو قيب قري قيبها كالدوان ايه بلشد دقم دا او اسكو جرا هاوين داني يرو عرضي ايه مسوليين تامامول كدقم دو دي جير دادكا دي مدبحة ايه ايه روحي ايه عالمو ايه بورر ايه كومو جنيان شعورتو دا فرحاديه ديكو هادان قوش سوماليا ايه لغا قاده عنقبتين تهوبكا انتي اسو صباحة او سعودية ايه وحا لغو صوبندگي عيارو هيدي ايه دقن اه ايه دو او كورميركو يمي قدومي كوحغين كادين عامنغا ايه سياسة دا قبل كابنادر محمد احمد ديري يبو قار كمي ده اقو يها ندي ارضي دي هاوينكي ايه مسوليين تي واحيها دقمدا ايه كاها اللي دي مدبحة ايه سودو ايه عنقبتين تهوبكا ايه لغا قاده سوماليا ugu farxad badan leh qoftiyada 20 jira ama 20 jira la kulantayne waqti fiican ay heshay anaga markeen 77 ki wa ogeydeen Soomaaliya hubi wax walba u furna waxaan ahay nambarka Afrika ugu horeeya galabta markii la qabtay magaalada Hebel Birri magaalada Hebel Birri magaalada Hebel Itoobiya Soomaalida Itoobiya deg waxay ku faanaysa anaga sameeyney هادنا هدي هبك النلوف الصحي وح عصبة أركيسين عقل عصبة أركيسين هبك النلوف الصحي وعليسك النصارين نقال قادي قول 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 أن لا يا حسن شيخ حسن شيخ هنقول إيسو ودلنا بدا إيه دولتنا بدا ودى سوماليا لوغا قادا عنا قبطين تا قولو هو بدن يهين عنا قبطين تا كاليجيد ماهن وأركتين بريغ أفريكان كوبيرني وأركتين دين عفنتيا سو سعطو وأركتين دلك والله وضع حرين آيا مركو قولوه كو يلاوا مدنا مالها وإن اي بلشدونا دولة دودة يددكو دا قرب استاقان فرقا لغيت فول مدنقضو وإن اي لوو دا استاقنو وإن اي مسؤولين تدا نمب دورو ليهاي هدا واحد هذا اللي شقيسد هدا دقمد هذا اللي شقيسد هدا بلشد هذا قيبه هذا اللي شقيسد وحتى قفك قيم قلي runtii aadan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxmuud guusha weyn oo u soo hooyay wadankiisa runtii mas'uuliyad uu qaaday ahayd sababtoo ah hadal heeskiisa ahaa Soomaali heshiis ah dunida la heshiis ah Soomaaha Soomaali heshiis ah guushi way imaaday markala waxaan leenaa mudane madaxweyne waa mahadsan tahay waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ku sacabino mar walba inaan ku taageerno adiga xukuumadaada degmada wada jirna koow waxay ka tahay degmooyinka la dagaalama khawaarijta qabatanta laga qaaday dadka Soomaaliyeed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna waxay ka micna tahay in anaga aan gaarnay nabad inaan barwaaqownay sababtoo ah hadii aan helno hub hub culculus oo aan kula dagaalno khawaarijta iyo kooxaha kaleeto ee amniga liidka ku ah taas macnaheedu waxa waa in dhamaantood la weyn doono la sifeyn doono la baabeyn doono markii hore xogaa hubkeen waa yar yaraa laakiin hadda hub waaweyn heli doonaa oo diyaaradaha kumaatiga uu ka cabo waxay u badan noocaas heli doonaa marka ogaada ona qabatanta la qaaday ma aha macnaha wax weyn waa sababtoo ah diyaarado duulay anaga markii jiray aniga markii xuna qabteen dalka la saaray maba dhalnayn hadda waxa jiraan ahay marka waxa waa aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa dawladda Soomaaliyeed kusimaha gudoomiyaha degmada wadajir Axmed Maxamuud Diriya oo gabagabadii dibadbaxa ka hadlay ayaa sheegay in dalkeenu u juheysan yahay dagaalka Al-Shabaab. Cunaqabateyntii laga qaaday wadanka Soomaaliya ee hormuudka ka ahaa madaxweyneena qaranka dal horeeye mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ogtihiin in 31 sano ayna saarnayd culays weyn oo aan saarnayn ummadaha adduunka kale. waxaan aanahay waddanka ugu weynaa oo waqtiga dheeraa ee cunaqabteynta hubka la saaro adduun weynaha sidaa darteed cunaqabteyntii la saaray waxay nagu kaliftay in waddankeena ay ku abuurmaan argagixiso manaxyaal ah ee ummadeena la haray waxaa ilaahay mahadiisa in madaxweyneheena markii uu yimid isagoo hal bil joogin kursiga madaxtooyada inuu ku bilaabay dagaal oo uu iclaamiyo dagaalkii argagixisada loogu sifeynay waddankeena Soomaaliya waxaa ilaahay mahadiisa in ummadda Soomaaliyeed inteeda badan boqolkiiba boqol ay la qaadatay fikirkaas in argagixisada laga adkaan karo lagana suuri karo waddankeena Soomaaliya laakiin nasiib darradu waxay ahayd
هوب روحنا صارنا على قبتين تهوبك وادوينه نصاري إن سلام مركز وحن وحن جحشدو كمر هذا شيء وطن كنا ما دام إذا ماذا أنا يو أيقو أيش هو كود سلاكها وحن ما أنت لهم هذه ساعة إن لقاري حلقي لقاعد كان لقاعد جحشدو ما دام أنا كقاضي على قبتين تهوبك وطن كنا سومالي وإذا ماذا أنا يهلي دونان هوبك تايو رون كنت يفي عن كأود بدن كمحوها ك كطيب بدن مثل كأي استعار كحصدو لكن السوري تونا مالها بدن مالها يرى هذا كوارين إنك سو أنت بدن وطن كذا لقى حوري وعماد هالسلاح وإنك سو كسر كويس كله ما لحد أنا قرن كه وهو حوري مدعوين أنا قرن لكن ماذا وده جير مركان سوق عطوا وهرمود كه لا تقالن كأرك حصدو سي ويل كوه الله يورك لا يرد وشيء سبب تو قدوميه نصدح بلاد ayuu wuxuu ka maqan yahay xafiiskiisa isagoo ku jira furmaha dagaalka isagoo waliba ahaa macallin professor school ama jaamacadeed ayuu wuxuu dhaxd u xirtay inuu wadankiisa ka horeeyo argagixisada ku soo duushay waxaan leenahay mudane axmed abdulle ilaahay ka abaal mariyo wadankaaga iyo madaxda qarankuna way ka abaal marin doonaa insha Allah ta'ala een waan rabaa in aan mar aan u hambalyeeyo umada Soomaaliyeed meel bay joogan gacmaha ay is qabsadaan maanta waa maalinka laga adkaan